وسيل كعين كوزارة دور فافين تنقل كي درحيس كحكومة فدرال كسمان يا مدن عبد الرحمن يوسف العدالة يوفدو جامن يسوع قاري قبل كم من سلطة يضل كمريكا هل كسوى يكون روليهين سمع لذا وقوم بدن قربها وزير ك أي صمت كان كم ده مدى هذا لقوم ارتقى على حسكة سنة جوردي كوي تمناد مصحف كهده يا نقل كسمان ليد إيه فريقيس فيها قبل كم من سلطة xaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Mataraha ee Minneapolis Symbol waxana uu minnadu gacan qaaday wasiirku dadkii goobta ku sugnaa gudoomiyaha masxafka hay'adaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed mudan Cismaan Cali Guray ayaa ugu horeyn wasiirka ku soo dhaweeyay gobolka Minnesota isagoo uga mahadceliyay dawladda sida ay u dhiirigelinayso xiriirka qurba joogta iyo waliba isku xirka dawladooda سعادة الوزير كسردو بان كلنا من السودا ومركي وقوه الرئيسي بانو مالينا ياد سو بوغتد كاليات دي صوماليات وطيو بوتر بدنيد النورت أمريكا تشوفتي أيام من السودا كنول مدحف كيه ده يدغن كي كواد يلا قفرو نورت أمريكا أما يوروب أيا سنهلك كويالا وكسردو وينينا دمانتايو أركب ده dadkii garoonka ku soo dhaweeyay wasiirka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay iyagu cabiray dareenkooda ku aadan soo dhaweynta iyo booqashada wasiirka ba waa marti koris baaliyada magaalada tan nin aan imaanin halka kan lama dooran Soomaali lagama doorto marka waxaan ku leenahay soo dhaw magaalada magaaladii waaye waa dadkaas quruux badan iyo gabdhahaas quruux badan iyo ragaas labisan baa ku soo dhaweeyay inta kalena magaalada way ku sugeysaa waa laga warhayaa inaad maxaan kula soo socotid nin nabada ka shaqeeyay oo shaqadiisa si hufan ugu qayb qaatay ayaad ahayd waa kula soconay waddankina waa kula joognay marka waa soo dhaweynaynaa waa soo dhaweyn kaliya warbixinta iyo kala warqaadashada dib ayay noo noqonaysaa marka mar kale soo dhawow gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka waxaan ku leenahay kusoo dhawow Minnesota jaaliyadii oon qof ka maqneyn hadday ganacsato tahay haday tahay aqoonyahan haday tahay dadkii ka talinayay magaalada Minnesota waxaan ku leenahay welcome mudane wasiir soo dhawow halkan waa Minnesota waqti fiican baa noo timid oon kulayl iyo qabow iyo baraf iyo adduun jirin oo dadku ay xaragoonahayaan oo dhar fudud ahay qabaan banaanku cagaar yahay inta halkan joogta waxa ka badan inta banaanka joogta ku sugeysa hala yaabin ayaantan soo dhaweyn baan raaxada kaga qaadaynaa marka soo dhawow this is Minnesota insha Allah ma xaflada kale iyo meelo kale waa isku arki doonaa warbixinta aad noo sididna waa ka dhageysan doonaa wasiir waxaan ku leeyahay soo dhawow waxaad u timid dadkaaga waana ognahay maaragtay waana kula soconaa welcome to Minneapolis gacmo furan ku soo dhawow wasiir cabdaala soo dhawow aad ayaa u nasiib badan tahay maanta ee ummadii oo dhan ku soo baxday waa ku soo dhaweynaynaa gabdhaha quruxda badan maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed caawa halkan u soo baxay ibanda caawa waxaan qabnaa debate-ka Mareykanka ka socda presidential governor-keena Tim Walz waxaan ka dooranay inaan ku imaano aan ku soo dhaweyno aadan waxaan ugu mahadcelinaa Somali Museum of Minnesota maaragtay invitation-kan oo quruxda badan oo caawa halkan iskugu nimid maaragtay ma soo koobi karno waxaan ogahay inaan nala joogtid baryahan aad report la siin doontid waxyaabaha ka socda warfaafinta Soomaaliya journalist-ka maaragtay horumarka aad gaarteen waxaasoo dhan waxaan siin doontaan intaad nala joogtid baryahan welcome to Minnesota suruwinta wasiirka ayaa waxaa qayb ka ahayd safaaradda aanu ku leenahay magaalada Washington waxaana ka socday Abukar Hassan Gulley isagoo wasiirkana ku soo dhaweeyay gobolka Minnesota reer Amerikana waxay ku suntan yihiin soo dhaweynta insha Allah safar meel fog ahaad ka timid si guud iyo si gaar ah way ku wareysan doonaan marka anoo ku hadlayo magaca safaaradda ee dhammaan shacabka Soomaalida ku dhaqan Mareykanka gaar ahaan Minnesota waxaan ku leenahay ku soo dhawow waana mahadsantahay wasiir al-adala ayaa uga mahadceliyay jaaliyada Soomaaliyeed sida wanaagsan ee ay u soo dhaweeyeen waxa uuna sheegay inuu inta uu Minnesota jooga la kulmi doono bulshada kana warbixin doono xaaladda dalka gaar ahaan guulaha dowladdu ka gaartay amniga dowladdiiska iyo dib u soo kabashada wuxuuna sidoo kale wasiirku tilmaamay in la joogo waqtiga qurba joogta Soomaaliyeed ay door muhiim ah ka qaadan lahaayeen dib u dhiska dalkooda hooyo
dhamaan dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee halkan jooga oo ay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta madaxafka Soomaaliyeed ee Minnesota iyo safaaradda iyo jaaliyada Soomaaliyeed saraakiisha maamoyinka gabdhaha aqoonyahanada ganacsatada dhamaan dadka qiimaha badan oo aan hubo qaar badan oo kamid ah protokoolka ay mudnaayeen inaanan ku salaamin waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka hore ixtiraamka iyo karaameynta aad karaameyseen ee aad soo dhaweeyseen Soomaalinimada iyo walaalnimada anigoo dareemi kara inay tahay waqti shaqo anigoo dareemi kara inay tahay waqti dambe anigoo dareemi kara in dano iyo sida hadda walaashay farxiyaba ay ka hadashay iyo hawlo iyo shaqooyin kale idin yaaleen haddana halkaan inaad isugu timaadaan inay qiimo weyn ku fadhiiso macna badan leedahay ee aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa runtii muxuu ahaa Soomaalinimadaas iyo walaalnimadaas oo aad ku suntan tihiin oo laydinku yaqaano dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka gaar ahaan halkan muxuu ahaa Minnesota ee dadka Soomaaliyeed aan hubay inay u xafidsan yihiin sida ay u xafidsan yihiin magaalooyinka Soomaaliyeed sababtaas iyo magacaasna waa wax idinku aad kasbateen waa wax idinku aad sameeyseen waxaan ku faraxsanahay inaan idin imaado sidii la sheegay insha Allahu ta'ala waqti ayaan muxuu ahaa isku heli doonaa si gaar ayay sharaf iigu tahay oo qiimo weyn iigu leedahay inaan waqti u helo inaan idin waramo inaan dareenkiina ogaado inaan xogta Soomaaliya ka jirta idinla wadaago oo aan hubo wax badan oo ka mid ah inaad ogtihiin wax badan oo kalena aad u baahan tihiin inaad ogaataan xaqna aad u leedihiin inaad maaragto ogaataan si gaar ayay sharaf iigu tahay muxuu ahaa Adeer Cusmaan iyo tiimkiisa shaqada weyn ay soo wadeen inaan ku soo biiro oo Axmed Xafka halkan ay ka sameeyeen oo runtii waxyaabaha ku sutan jiritaankeena ummadnimo uu qayb weyn ka yahay ummaddeenna in la ilaaliyo macnaheeda iyo qiimaheeda iyo jiristeeda oo aan ka rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu saamaxo in qaranka Soomaaliyeed mahadcelinta uu mudan yahay uu mahadceliyo dadkaas u istaagay inay ummaddeenna identity-geeda iyo jiritaankeeda ilaaliyaan marka mar raba waqti badan inaan idinka qaado aad iyo aad iyo aad baan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu mahadcelinayaa Oktoobar 6-deeda ayaa wasiirku la kulmi doonaa jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota kulankaas oo uu soo qabanqaabiyey macadka daraasaadka geeska Afrika ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota Abdulxakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka